in ka badan 525 macalin oo muddo 3 sano dhiganayay duruso iyo tababaro kala duwan ayaa ka qalinjibiyay kulliyadda waxbarashada macallimiinta ee Dr. Abdul Majid ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka kamid ah kabineega deegaanka Soomaalida, maamulka kulliyadda Dr. Abdul Majid, anqoyahanno ardaydii qalinjibinaysay, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay maareeyaha kulliyadda Mudane Dayib oo u hambalyeeyay ardayda isla markaasna sheegay in dufcadani ay tahay dufcadii 26-aad ee ka qalinjibisa kulliyaddani. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjibinaysa in ay ka mid dhaliyaan ujeedooyinkii loo tababaray oo ah dadkeenna ama dowlad deegaankeena dadka ku nool u baahan waxbarashada si aan u gaarsiin lahayn inay u guntadaan waxbarasho tayo leh, sumcad leh, isla markaana waxtar mustaqbalka dadkeena u yeelan karaysa siday u gaarsiin lahayn inay u diyaargaroobaan. Sidoo kale madashani waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed iyo wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Maxamed Faatax. Waxaan rabaa marka xigta inaan u hambalyeeyo ardayda maanta halkan ku qalinjabisay. 3 sano ayaad waxbaranayseen, himiginu wuxuu ahaa inaad qalinjabisaan, laakiin ujeedka ugu dambeeya waxbarashada ma ahayn qalinjabintiinne, kumanaan idinkoo kale inaad soo saartaan mustaqbalka deegaankeenna ayaad wax u baranaysaan. Saa darteed maanta waxaad ka u dhihi doontaan muhiimaddii wax lidiin barayay, ee waalidkiin idiin barayay, ee dowladdiidiin baraysay, ee macallinkii maamulka kulliyaddiidiin barayeen yaa maanta kow idiin bilaabanayso. Markii hore mas-uul baa laydinka ah waxbaa laydin barayay, laakiin mas-uuliyaddii waxbarista maanta idinka ayay idinku soo wareegi doontaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaad mar labaad iyo mar saddexaadba gudan doontaan waajibka aada ku culus ee dusha idinka fuuli doono. Waxaad mudanayaan liya mar wooyin, waxaad la socotaan deegaanka waxbarashada, nidaamka waxbarashada deegaanka Soomaalida, nidaamka waxbarashada in aad loo dilay oo tayadiisa dhulka lala dhacay oo wax taye la yidhaahdo oo aan ugu nimid ayna jirin haba yaraatee. Middaas ay sabab u ahayd nimankii waddanka sida xoogga ah ku haystay oo si gaar ah ugu ciyaaray waxbarashada deegaanka Soomaalida, una adeegsaday dad juhala ah oo waxba garanaynin deegaanka Soomaalida inay baabi'iyaan, waxbarashadiisana baabi'iyaan, waxbarashadana uga dhigay calaamad qish in lagu dhabaaso ama waxbarashadu ay ku socoto shahaadooyinka lagu qaato qish. Kuwa aan qaadanin ama aan sooba galin waxbarashana shahaadooyin been abuura la siiyo oo la yidhaahdo soo iibso waad shaqaaloobiye, nimankaasi inay baabi'iyeen waxbarashada ay waada socotaan. Haddaba xukuumaddu waxay go'aansatay in nidaamkii waxbarasho ee deegaanka Soomaalida dib loo soo celiyo, in la tayeeyo, in dhiig cusub iyo nolol cusub la soo geliyo nidaamka waxbarasho. Taasna waxaa kow ka ah macallimiintan maanta qalinjabinaysa oo aan filayna inay ka qayb qaadan doonaan geeddi-socodka tayeynta waxbarashada deegaanka Soomaalida. Intaa kadib waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarinimo ardaydii kala gashay kaalmaha koowaad qaybaha kala duwan ee kulliyaddani. Maareeye ku-xigeenka kulliyaddani Dr. Abdul Majid Marwo Hodan Mahad oo faahfaahin kooban ka bixisay kulliyaddani ayaa sheegtay in kulliyaddani xoogga saarto soo saaridda macallimiin tayo leh, isla markaasna ay ku dadaalaan xaqiijinta tayada macallimiinta. Kulliyadda waxaa la aasaasay 1919-kii sida tirsiga dalka, waana dufcadii 26-aad oo maanta qalinjibinaysa. Tirada guud ee ardayda qalinjibinaysana waa 525. Xukuumadda qorshaha ay qaadatay, qorshayaasha ugu muhiimsan ee 1K, 2K, 3K ee priority-ga la siinaya waxaa ka mid ah waxbarashada, sababtoo ah wax kasta iyo horumar kasta waxaa loo adeegsan karo dad waxbartay la soo saaro. Dad waxbartay unbaa dhaqaale iyo horumar contribution ku samayn kara. Marka waxay ka dhigan tahay muhiimadda weyn ee 1K ee la qaatay qorshaha in xoogga lagu saaro waxbarashada iyo tayada macallimiinta ayaa ka mid ah. Macallimiinta haddii la tayeeyo waxbarashadu kor bay u kacaysaa. Marka in waxbarashada kor loo qaado aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardaydii qalinjabisay iyo ardaydii kaalmaha 1K ka gashay kulliyaddani ayaa dareenkoodii nala wadaagay. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Faarax Cabdirashiid Cali oo ah
أرديت ذكاء رجيمينيس كوليج كمعلمين تي دكتور عبد المجيد حسين ما أنتوا حنادي وعدو فرح سنة هنا نقطة أرديك كالنت كوبات كلي أرديت وحكبرت كوليج معلمين تا إن شاء الله وحنادي وعد سو كلي أنا وهل كان وهم بلي يا معلمين تي يودمان ما ملك كوليج معلمين تي دكتور عبد المجيد حسين سيد شرف ترى يجلس الدلالين إن شاء الله وهدي أنا كارلو دنك هم يجيكوا حرجين هنا هنا نقطة معلمين تا وحكبر دشات تي هذا أيو قاب وحسودان دينك وحكبرت برشو أنا عبد الله علي وحن برتار ديبارت سومال من تو حن هالكن هم هتقولين يا والدين تي ذا هو إذا يا به ما كحكت تو هم هتقولين يا معلمين تن إن هرك مسوق كرسيس معلن هرت وبلشدة برتمه هذا واي بلشدة وأبا هن تاي معل أنت بدن هدية أنا معلن جر هرك لما مسوق كرسيس وحن كلتنا هنا معلمين برتان وحول بو معلن يا وهر فستي إسماعيل ياسين ستار تي في تشيك تشيكه.